xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa munaasabad soo dhaweyn hoteelka Shiraaq lagu sameeyay urur ay ku midoobeen dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga wadani oo hormuud u yahay hoggaanka xisbiga wadani Cabdullaahi Axmed Maxamed, hoggaaya ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, Maxamed Sidiiq Dhame, Xildhibaan Cabaas, iyo xoogayaha duulista ee xisbiga wadani Nuuradiin, iyo haweenka xisbiga wadani Dani, iyo taageerayaasha xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadda loo qabtay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa: war ciramanay, codkeen ciramayay, xisbiga wadani manay, dhammaanteen waxaa looga baahanyay, dhammaanteen waxaa looga baahanyay in aynu sida iyo si ka badanba waqtigu u baahanyay foodka inaynu u siino kolay wax badan uu bedeli doonaa waanaynu ku sugaynaa. Hadday noqoto toolkii dhalinyarada iyo shaqo la'aanta ka taagan magaalada xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay waad iska garanaysaan intaasoo aqoonyahan ama intaasoo dhalinyaro ah oo doonaya masiirkooda inay ku aaminaan ama maxay hayday jiclaaday inay maanta codkooda ugu hiiliyaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Kolay maxay hayday waxaanu codkayaga xisbiga mucaaradka ee wadani aan u garanay inaan ugu hiilino, waxaanu ka dhex arkaynaa rajadii ummadda reer Soomaaliland. Sida ay tahay kala wadahorraanshaha xisbiyada bartamaya bulshada qaybaheeda kala duwanina waa qaar dhagaha ka wadtay xilligan ka wadtay dhawaaqyada qabyaaladeed iyo kala ablaablaynta codkaga lagaga raadinayo shacabka Soomaaliland ama dhalinyarta ururka ardayda jaamacaduhuna waxay u bilaabeen badbaado qaran. Maantana waxay noqon doontaa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore. Haldoor, waxgarad, aqoonyahan iyo waayo aragbay ugu soo biireen xisbiga gushiisa loo balansan yahay wadani. Dhanka kale, iyana waxaa halkaasi ka hadlay Yunis Axmed Yunis, xoogayaha ciyaaraha xisbiga wadani Nuuradiin, xoogayaha duulista ee xisbiga, iyo Xildhibaan Cabaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: ku muujinaya isbeddelka xisbiga isbeddel doonka ee wadani kaga qayb qaadanaya cod iyo cududba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada hotel Shiraaq joogta ee soo ajiibtay xisbiga wadani. Run ahaantii, haddii aynu eegno marxaladda maanta ay ku nool yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland, waa tu aad u foolxun oo dhinacyo badan markaad eegto aan ka suuragelay nolosha ay barbaari ku soo kori lahayd ama ku hana qaadi lahayd. Haddaynu eegno tusaale ahaan dhinaca waxbarashada, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee maanta dhacay markii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday imtixaanaadkii, tallaabadii ku xigtay la qaaday waxay ahayd in ardaydii dugsiyada dowladda ka soo baxay ay wasaaraddii weerar ku qaadaan, boolalkeediina jajabiyaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in la ilaaway dhammaan bulsho weyntii reer Soomaaliland. Waxaan ogsoonahay haddii aan dhinaca dhalinyarada u soo noqdo inuu waddankan ka taagan yahay intii uu xisbiga kulmiya talada hayay uu koray musuqmaasuqu qabyaaladda baahida iyo saboolnimadu oo ardaydii idinla midka ahayd waa nasiib darro inta jaamacadda dhammaysaanina dabeedna ay arrintiinu ku dhammaato halkii mustaqbal ka doonayseen badweynta ku dhacdaan. Dhanka kale, iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xisbiga wadani doontay inay wax ku bedesho iyaga oo og dhibaatadii faraha badnayd ee soo martay amba saaxiibadood amba walaalahood oo qaali ahaa ay ku waayeen badweyntu ay ku liqday oo tahriib ay ku dhammaadeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. 219 baa labadii saneena dhaafay nagaga dhintay badda, 104-kuna way badbaaday oo waxay u hoydaan shawaariicda Yurub. Wax allaale waxay haystaana ma jirto. Waxaa idinku jira wasiirkii Barito, waxaa idinku jira madaxweynihii Barito, waxaa idinku jira agaasimayaashii, waxaa idinku jira mustaqbalkii iyo xildhibaanadii. Marka waxa ku fikirtaan inaa Barito helaysaan xaqiina, waxaan insha Allah bismillaahi kariim idinka rajaynayaa ina fartiina wax ku bedeshaan, fartiina ugu gurmataan dalkiina iyo dadkiina, walaalihiin amba hooyooyinka ay ilmahoodii ku waayay badweynta. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Cabdullaahi Axmed Aamir, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaanu doonaynaa oo xisbigu ujeedadiisu tahay in la helo Soomaaliland sida ay hadda maanta tahay mid ka bedelan, Soomaaliland ka qurux badan,
waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto madashan inaan la hadlo hooyooyinka aabbayaasha dhalinyarada hooyada ay u joogaan ubad rag iyo dumar bay isugu jiraa oo jaamacaddii dhammaysay sida ragga iyo haweenka oo iyagu maanta wax camal aan hayna ubadkii dib loo korinayo oo guriga lagu hayo hooyada waxaan leeyahay hooyo maanta 30 gudahood ayuu jaaniskaaga ku jiraa isbeddelka fartaadu ku jiraa halgankaagu ku jiraa inaad ku jirto nolosha hadda lagu jiro oo ah in ubadkaasi ay guriga joogaan iyagoo waxbarashadii dhammeeyey oo ay shaqo waayaan iyo inay kaa shaqo tagaan oo iyaguna faa'iidaysan hadda ku faa'iideeyaan aabbaha waxaan leeyahay sidoo kale qabyaaladu waxba ma tarto nin jeclaysu waxba ma taro qoloqoladu waxba ma tarto waxa wax tara wax weeye waxa adigana ku anfacaya qarankan anfacaya dhab waxa ah guri walba dhibaatadaas way ka jirtaa waxaan leeyahay aabbow adiguna sidoo kale cid kale ha u turin ubadkaaga u tur cid kale ha u nixin ubadkaa aad adigu dhashay u nax waxa weeye jaaniskaad maanta haysato maanta midkaad haysato ku soo mari maayo si kastaba ha ahaatee waxaa muddooyinka ugu dambeeyey xisbiga wadani ku soo biirayay labeenta haldoorka Soomaaliland iyadoo ay muddo kooban ka harsantahay doorashada loo ballansanaya inay Soomaaliland ka dhacdo bartamaha bisha soo socota ee Noofeembar warsameysid Cali Kalsan TV magaalada Hargeysa